هدرنا وحن كوري جنينا قدوميها قدقة محمود علي حسن ولجدد قدقة نصف فايدونا. بسم الله الرحمن الرحيم. مركه روح ما هتكعلنا كسو غيب قلك أتكسو غيب قرشين كلا كان وإذا كو عسومي قدقة بادي قوبك ودنك الصوماليات قدقة سو لقا أبو راي دلكن سويدن قارهان مقالة مدحديس استوكولم وجددي سونا أي تهي إنو بادي قوبو ودنك الصوماليات صومالي دلكي واجرا دكين واجرا حسي يشي لب مدبضان أي أجرا صومالي قعمه دلكي دي يكو بابي إنيسو هالكاس واحد مودا دوركي أولها ودنك الصوماليات إنو مغيهي مركن قدقة وحو استاقي inuu baadi goobo wadaniga Soomaaliyeed doorkiisana uu qaato ujeedadan u staagnay taa waaye gudigana markalana wuxuu isku tilmaamay inuu yahay daydaya Soomaalidu waa tii tiraaho daydaya madale marka ka daalimayno Ilaahay haduu yiraahdo biidnillaahi ta'aala annagoo talada Rabbi saaranayna inaan raadino baadi goobno si loo helo Soomaali Soomaaliyo degta Soomaaliyo nabad ah Soomaaliyo barwaaq ah Soomaaliyo walaal ah Soomaaliyo oo degan oo aan waxba u baahneen oo ayadoo ay soo gaaminayso mid kale gudigan baadi goobka maadaama baadi goob Soomaaliyeed uu ku jiray isaga laftiisa arrimahan hadda soo cusboonaaday dalka ka jira markay dhaceen kaalintiisi iyo isweydiintiisi iyo wuxuu ka qabo dhacdooyinkan dhacayo ayuu iska wareystay gaar ahaan shirkan Kambala ka dhacay wuxuuna u arkay aragtidiisa arrimahan soo socda koow wuxuu arkaa shirkan inuusan ka turjumayn danta dalka iyo dadka Soomaaliyeedba laba heshiiskan inuu ka hor imaanayo habraaca nidaamka dawliga ee dalkeena bal arag hays casilo ra'iisul wasaare taa macnaheedu waxay tahay golaha wasiirada ha kala yaaceen ha kala tageen ra'iisul wasaaraha mar hadduu iscasilo automatically golihii wasiirada dhan waa tageen lama yaqaan sababta lama sheegin anaa ku aqaan miya miyay xaq nagu tahay taa haddaan Soomaalinahay soo ma ahayn in la maro haddii ay wax jiraanba nidaamka iyo sharciyada dalka u degsan dariiqa loo maro habkii lagu magacaabi loo ansixiyey haddana in loo maro nidaamka uu leeyahay qofka markii xil laga qaadayo wax sharci iyo nidaam waafaqsan ma jiraan heshiiska wuxuu ku xadgudbaa haybadda xilka sharafta iyo karaamada xildhibaanka wadaniga Soomaaliyeed u fiirso waa la amraa inay wax ansixiyaan laakiin xaq uma leh inay ka doodaan heshiiska waxaa ku qoran muddo loo qabtay waa inay ansixiyaan ra'iisul wasaaraha loo keenay muddo loo qabtay waxaa la yiraahdaa waa inay ansixiyaan xukuumadda loo keenay maxalibaanka wuxuu u joogaa madada la ansixiyaa mise barnaamij dowladeed la ansixiyaa soo xildhibaanada xaq uma leh barnaamijka siyaasiga dowladda xukuumadda markii halkaa keentay inay ka doodo haddana waxaa la yiraahdaa xaq uma leh in motion ka dhan ama madaxda sare ay keenaan haddii uusan ahayn wax culus maxaa culus maxaa loola jeedaa culus waxa aniga aan rabo kaliya miya aw sharciyada dalka jiray nidaamaa jira axdigaa jira axdigaas wixii ka baxsan waxaa la yiraahdaa dastuurka la aado 1906-kii nidaamaa noo jira Soomaaliya hadda maaha dowladnimo inay qaadatay 1906-kii dowlad ahayn sharciyada dalka jiraya jira aawe waxna la baraayo haddana loo sheegay maxay tahay waxaa la muujiyey in aysan mathalayn xildhibaanada shacabka Soomaaliyeed balse ay yihiin adeegayaal la amraayo xaqna ma aha umana aragno inay taas sax tahay tani waxay muujinaysaa inuu jiro wax ka sarreeya baarlamaanka marka haddii mar baarlamaanka la amraayo ayadoo macnaheedu ay tahay wax madax bannaani ah inaysan jirin wax madax bannaani la yiraaha inaysan jirin heshiiska
وحو كلا درا حكومة دي بسنيت أو وحلا تابن كرو مدة قابن قبته وحان السنة اللو كردي دات شان سنة جوغي أو وحبا قبن تامعني هذا وحو يا مرك إفتين كيرو أمد الصومالية دوبع هلا الدمي وحلا قابن كرو مطح صومالي وحي دقي سنكر تمطح مرك حقيقة دي هشيس كان وهشيس لا وقفوت لو أنسيحي أو شخصي كنا حد قلبايو كرامة إي مدح بناني دا ومدى الصوماليات قد بادي قوبك ودانيك الصوماليات وحو قرب تاقين يهي تاقير سين يهي كعضون كشعبك الصوماليات أو سيد ديمقراطي ها أمو جيي ديد مدي يساهي شيسكا وحونا ليه وحونا ليه أمو جي ولا لو سن نبات أو ديمقراطي عدك أغانا أغارسي الدونك أظن إسك بربورنين إن هانتدا هذا إلا إنت قوش أدك غاريس صومالي صومالي بالي حبناه بارلمان كي ودنيغا صوماليات وحان لان نهي هفوليين ربيتان كشعبك صوماليات هدي مربا شعبك أي مثلا يان هانا كبلابين إني رخسيان مدحظة سارة لنا حساب تمام رنتي إن بدن وحال إلها إلها وسو هنوني لكن وقت نافتي وقت كذا أنه ما أنتو حان لنا وأن بلابينا الله ناقا قبطو ومد الصومالية دنك هرتاقا الله ناقا قبطو ومد الصومالية دنك هرتاقا أما كوعد هرتاقا الله وين ننكي آمنا أود له ومد ولبا آية هذا إني كتشته أيضا له وما هتسنتين وما هتسنتين